بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على محمد وآله الطاهر وبعد. إن كلين ود ما تسنتهين وايد السلام يا جمعة وناكسن وحربا إن أرنتي بين بكر دعدي إن كومنت يركب حين إن أرنت بين بكر دعدي وأرن إن لقح لمدن دورد سومالي وحي حدا وقبتني كل هذا أبو مسور روبو وأهار الشباب وري وهانجري شاغين إنه كسولات ما حمو إنه الشباب كسولات، لكن الشباب وحي وبيري أول وحيد أيديولوجية دي فكر رهية قصان النجا قبل نسيد كبد لندت كقبل قالوي هدي وقف كي توابط كياني أو كسولات طي إن وحي أهيد أنت أونا نحل إسكو شرحين إنه ضد كسوماليات بدور دار ومحي أهيد ويدستو ودم بدافو ويدستو الله إلهي نوام توابط كياني فكر كي نوام كلابطي dadkii aan dilay iyo ehel koodina afisban way diisanaya in dadkii dhintay ehel koodi ummada Soomaaliyeedna cudurdeer baan way diisanaya dhalinyaradii aan marin habaabiyo oo aan u sheegay inuu fikirkan sax yahayna maanta waxaan u sheegayaa wixii hore aan ugu sheegay inuu qalad yahay inuu intaa dhahay ahayd kadibna uu isku sharaf laakiin automatic buu uga yimid kadibna dhanka kale u sii socday oo wuxuu yiri madaxweynaan idin noqonaya macnaha ninkii waxa loo ictiraafay nin zaciim oo hoggaamiye ah wuxuu hoggaamiyaha ku noqday waxa weeyaan dhiiggii uu daadinayay ilaahayna wuxuu leeyahay walaa tarkanu ila ladiina dhalamu fatamasakum nar ha u garbaynina kuwa dulmiga sameeyay oo markaa aad halaagsantaan oo nar gashaan saas awgeed qofku inuu khalad galo waa wax caadi ah way dhacdaa keligii ninkan maaha basharka dhan bay ka dhacaa laakiin qaladka marka aad leedahay waan ka toobad keenay kulliyan si buuxda inaad uga toobad keento way noomun sheegin inuu oma sheegin dadka Soomaaliyeed lama wadaagin ideologiyadii uu ku socday inay qalad tahay lama wadaagin dadka Soomaaliyeed wixii uu ku kacay inuu ahaa wax qaldan cudurdeer ma weydiisanin shabaab baan ahaa shalay waa inaan qarxinay dhiiggiina daadinayay hoggaamiye waxaan ku noqday dhiiggiina maanta madaxweynaan inay noqon oo ma fikirkii khaldanaa ee argagixisada ahaa ee shabaabnimada ahaa ee wahaabiyismka miyuu rabaa inuu haddana dadka dhanka kale ugu hoggaamiyo risaaladaydu marka waxay ku socotaa iyo fariintaydu dadka difaacaya ninka oo ku difaacaya gobolnimo iyo reernimo reerkiina difaacda laakiin reerkiina dhanka wanaagsan ka difaac dhanka wanaagsanna u difaaca ma waxaad weydiin qof fikirkiisu saliim yahay oo madaxiisu fayoow yahay oo idin hoggaamiya markaad leedihiin ninkana na hoggaaminaya argagixisada yacni ha hoggaamiyo hoggaamiye ha noqdo madaxweynaha isku soo sharaxo laakiin waa inuu cudurdaar iyo maxay ahayday toobad keen iyo cambaarayn oo falkii uu ku kacay xarakadiisu ay ku kacayse inuu cambaareeyo ma dhihin fikirkii uu khaldana ideolojiyadii aan ku kacaynay oo dhahayse ruuxii annaga naga soo horjeeda ama annaga ficilka annaga ka soo horjeeda ama annaga caqiidada annaga ka soo horjeeda waa gaalo dhahayse kamuna cudurdaarani wax marka uu dadka ku hoggaaminaya mawxaa inuu dhaho hoggaankii aan idiin xagga kale idinku hoggaaminaya aan idin gaalaysiinay xaggan aan u soo wareejiya ii sharciyay inuu dhahmiya arrintaa marka qalad wey marka idinku wacyi yeesha daran yeesha ninkii shalay xabadda dadka la dhacay inuu maanta dhow hoggaamiye aan idiin noqon isagoon cudurdaar iyo toobadkeen buuxda aan iclaaminin oo miidiyaha ka sheegin dhibkeeda ay leedahay arrinta kale ninka baarlamaaniga oo duniya baarlamaanka la dilay dowladdu waxay ku kacday wax fiican maaha ficil kasta oo argagixisa ay dawladdu kula dagaalamayso ficil kasta oo xumaan lagula dagaalamayo waxaa loo baahan yahay inuu ku dheehan yahay rushdi iyo akhlaaq iyo deganaansho iyo maxay ahayd siyaasad iyo akhlaaq inuu ku dheehan yahay anigu waan raacsanahay in Abu Mansuur la qabto loo aqri celiyo loo tababar loo furo fikriyan loola doodo dad aqoonyahana oo culimo ah oo fikirkan waabiga inuu qaldiya u cadayn karo oo u qeexi kara adilana ku qancin kara in laga horgeeyo waan qabaa dhaqan celinna loo sameeyo sababto wuxuu ku kacay dhaqan xumay ahayd laakiin ma qabo in dad la dilo dadka in la dilo wax wanaagsan ma marka dowladdu ficilka ay qaadayso ha noqdo ficil uu ku jiro akhlaaq caqli iyo xumaanka dheeraasho iyo dhiigdaadinaan arrinta kale oo ku saabsan saysaysiga baarlamaanka iyo nimanka madaxda ah iyadana caqli iyo akhlaaq lagu dheha caqli iyo akhlaaq iyo wanaag inay ku dhehataa loo baahan yahay xigmad inay ku dhehataa loo baahan yahay arrinta kale aan dhaho dadka raba inaan u sheego soomaaliyeed waxa weeye dadka soomaaliyeed walaalayaal oo taageera markasta nidaamka dhanka uu jiro qabiilkaaga meesha aad ka taageeri lahayd nidaamka taageer farmaajo iyo hebel iyo fulaan iyo ra-iisul wasaare kulli
نظام نكستو نظام حكومة وشخص نظام كنك وقوي مرك وحفي أن نظام كأن تاجر هل كأن شخص تاجر يعني شخص اللي تاجر إن هل تاجر النظام نظام يا شخصي ويكل دوين شخص هو تاجر لكن نظام كم تاجر وإن لسه النظام إذا بدو أسنين أو نظام مؤسسات أو مؤسسات كل سنة إن لسه ما يوم لكن هدي قبيل كويحول بعد كهر مرس قبيلات كهر مرس أو إن عذير كاجي شل إيه جدادين إيه روبو كلية مع قوة لمت كأي شباب كسر نوضي أفكار تح حق جر كأي فاشخون أيام قوة ذا إن خير نملو تاجرين هدي قف قوة فكر كي شل وان خل ضمي عيور دار بانك بحنايا إلهي بنو توب تكينيا شعب كي جنو توب تكينيا ضدك إيه جود أن دادي بن إلهي عفس كوي دي سنة يا إيه الجودين هاي عفين aan wixii aan magdhow ka bixin karno magdhow ka bixinaya dhalinyaradii oo khaldeen oo la hadlo oo dhonimayo dhalinyaradii aan khalad bay wax idin ku gaamiyo oo wax la aqbali karo la yeeli karo laakiin marna lama yeeli karo qofka shalay dhiga dadka daadinaya argagixisada inuu maanta dhaw madaxweynaan idin noqon waa idin hoggaaminay ee sharciyeeyay argagixisnimadii isagoo ideolojiyadii uu u baxay shalay ee argagixisada ahayd ee fiidiyowyada laga hayo ee uu lahaa waa idin ku dilaya isagoo aan ka bixinin cudur daar kana toobad keenin dadku waxay u baahan yihiin in nabad lagu dabaalo akhlaaq lagu dabaalo qof dhiig yaab inuu hoggaamin qof gacmihiisu dhiig ka da'ayaan sidee buu hoggaamin karaa dad qofka dadka hoggaaminaya waa inuu noqdaa qof gacmihiisu ay nadiif yihiin oo dhiig ka daadanayn dambiyada waa la wada gala weyna kala waaweyn yihiin dhiig daadinta iyo isqarxinta iyo argagixisnimada wax ka xun ma jiro wanaag hal taageero dadka rais bay dhabaad iyo dhammaan gobollada soomaaliyeed maxay istajiyeen meel kasta ay soomaali joogtana aan taageero wanaagga iyo dowladnimada iyo nidaamka cid kasta oo hoggaamisa nidaamkaas hadduu reerkiina laga dhex waayo macnaha ma aha ma shaqayn kara wax walba hadhihin xumaan iyo intaas inaga noqonin hadaa wa sala allahu calaa muxamedin waalihi daahiriin.